subax wanaagsan dhageystayaal waxaad ku soo dhawaataan warka subax ee radio kulmiye booliska soomaaliya oo magaalada dhuusamareeb ku qabtay dhalinyaro la sheegay in ay doonayeen ku biirista al-shabaab ra'iisul wasaare roble oo magacaabay guddi farsamo oo ka shaqaynaya isku xirka howlaha doorashooyinka soomaaliya kulan looga hadlayay sugidda amniga doorashooyinka oo xalay lagu qabtay magaalada baydhabo ee gobolka baaye soomaaliya iyo qaramada midoobay oo ka wada hadlay xaqiijinta xubnaha haweenka ay ku yeelanayaan golayaasha dowladda madaxda maamul goboleedyada dalka oo la filayo saacadaha soo socda in ay soo magacaabaan xubnihii dib loogu celiyey ee guddiyada doorashooyinka dibaddana waxaa ka mid ah faransiiska oo joojiyey taageeradii uu siin jiray jamhuuriyadda afrikada dhexe iyo wasiirkii caafimaadkan koonfur afrika oo shaqadii laga joojiyey premier wallet waa fududeeyaha ganacsiga lacag ayaa lagu soo diri karaa adna waad diri kartaa si fudud hadda kala soo deg play store-ka waa subax arbaca taariikhda ay ku beegan tahay 9 bisha juun sanadda 2022 saaka warkeeni waxaa diyaar la war soo saaraheni axmed maxamed ibraahim mahadsanad xasan maxamed aweys bismillaahi raxmaani raxiim dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsanna booliska soomaaliya ayaa magaalada dhuusamareeb ku qabtay dhalinyaro la sheegay inay doonayeen ku biirista dagaalmayaasha al-shabaab farxaan axmed cabdi oo jooga magaalada dhuusamareeb ayaa arrintan ka wareysanay waa mahadsan tahay ciidamada booliska magaalada dhuusamareeb ee kuwa federaalka ay ku sugan magaaladan ayaa xalay gaadiid ku sii jeeday hiiraan waxa ay kala degeen rag dhalinyaro ah kuwaasi oo lagu eedeeyey ama lagu tuhunsan yahay inay ka mid yihiin dagaalmayaasha al-shabaab ciidamada booliiska federaalka ee ku sugan magaalada dhuusamareeb waxa ay sheegeen dhalinyaradan saddexda ah inay ka yimaadeen magaalada hargeysa ee caasimada maamulka somalilan waxayna sheegeen inay ku sii jeedeen deegaan lagu magacaabo luuqjoow oo ka tirsan gobolka hiiraan maalmihii ugu dambeeyey booliska federaalka iyo sidoo kale ciidamada kale ee dowladda federaalka ay ku sugan magaalada dhuusamareeb waxa ay wadeen howlgallo ka dhan ah ururka al-shabaab sidoo kale wadada isku xirta magaalooyinka dhuusamareeb iyo israel waxaa ka socday howlgallo kaasi oo ku aadan dhowr mar dagaal falal kala duwan ay ka geysteen oo jidgal ah ururka al-shabaab ra'iisul wasaare roble ayaa magacaabay guddi farsamo ka shaqeeya isku xirka howlaha doorashada soomaaliya xasan maxamed aweys ra'iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa magacaabay guddi sare oo heer farsamaha oo ka taageeraya xafiiskiisa arrimaha doorashooyinka kuwaasi oo ka kooban ilaa 7 xubnooda guddigan ayaa howshiisa waxa ay tahay isku xirka dhammaan howlaha doorashooyinka ay hay-adaha ku shaqada leh sida beesha caalamka golaha wadatashiga qaran iyo guddiyada kale ee doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed xubnaha guddigan ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka dalka sanadkii 2016 abukaate cumar dhigay guddigan oo ka kooban 7 xubnood ayaa waxa ay kala yihiin cabdiqaadir cilmi cali abukaate cumar maxamed cabdulle faadumo cabdi cali maxamuud maxamed roble leyla cabdikariin maxamed liibaan rabiile good cabdulaahi xaashi xuseen magacaabista guddigan farsamada ee doorashada ayaa timid kadib markii jahwareer ka dhashay qaabka uu ra'iisul wasaare roble u maareynayo mas-uuliyadda loo igmaday qabashada doorasho ee loo dhan yahay tallaabadan ayaa horudhac u ah qorshaha kalsooni dhiska saamilayda siyaasadda iyo weliba xoojinta wadashaqaynta beesha caalamka kulan looga hadlayay sugidda amniga doorashooyinka ayaa xalay lagu qabtay magaalada baydhabo ee gobolka baay warkan waxaynoo soo diray maxamed cabdiraxmaan cabdulle kadib mudooyinkii ugu dambeeyey markii magaalada baydhabo ay ka jireen falal amni dara la xiriira isla markaana ka dhacay qaraxyo dhibaato kasoo gaaraya shacabka ku dhaqan magaalada baydhabo ayaa waxaa maamulka degmada baydhabo iyo wasaaradda amniga ilaamaha ammaankuba ay bilaabeen kulamo ay la qaadanayaan bulshada qeybaheeda kala gedisan guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada baydhabo isaaq maxamed cali tiigaab oo kulan la qaatay dhalinyarada magaalada baydhabo ayaa kala hadlay ka shaqaynta amniga inta lagu guda jiro todobaadka xorriyadda iyo sidoo kaleeta in ay dhalinyaradu kala shaqeeyaan laamaha ammaanka sugidda amniga shirkaas ugu wanaagsan ee ka dhammaaday may geebo badan lagu ka hadalay geebtan oo gaseeto dhinaca amniga ciidan is afgaranay dhalinyarada kusoo tumanka xaafadood
wule waa dadan mid dareerto maal todobaad ka horayd sidii liin qib qaado la iska afgaranay michael iska afgaranay in doorashada hasooto sidii konfur galbeed anaga la hayti isteedada dhon meelanka wanaagsan kanaga la hayti aratay moo amni ahaan dhalinyarada ballan qaadan yana iska afgaranay marka eedan ka faraha sagna waxyaalo kale oo iska afgaranay hoos malan galaw laakiin may guutaan iska afgaranay niidan kan kan wanaagsi amni shee dhalinyarada tuman ka afood degmada baydhabo ka nool xamii geeli teeganaado aad nali ku heebaysadaan ballan qaadan dhalinyarada marka eedan ka faraha sagna maysiin lahaa may kale ka ballanay inii muwaaqafada la ka shaqeeyo maxamed abdirahmaan abdulle radio kulmiye magaalada baydhabo soomaaliya iyo qaramada midoobay ayaa ka wada hadlay xaqiijinta xubnaha haweenka soomaalida ay ku yeelanayaan golayaasha dawladda farxaan maxamed xuseen wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya james swan ayaa kulan aaladda fogaan aragga ah la qaatay wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda soomaaliya murwa xaniife maxamed ibraahim oo ay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladda dalka iyo doorka wasaaradda haweenka ee horumarinta xuquuqda insaanka ergiga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya james swan ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo qorshe cad oo lagu gaarayo qoondada 30% ee haweenka doorashooyinka soo socda iyo in la hubiyo ka qaybgal buuxa ee haweenka inta lagu guda jiro doorashada soomaaliya master james swan ayaa xusay in qaramada midoobay diyaar u tahay inay taageerto doorashooyinka loo dhan yahay ee ka dhaca soomaaliya wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka ee xukuumadda soomaaliya marwa xaniife maxamed ibraahim ayaa ku tilmaamtay xaqiijinta qoondada haweenka in lagu ilaalin karo in loo maro doorashadii hore ee dalka taasi oo ahayd 3 kursi in mid laga dhigo dumar tan iyo markii lasoo gabagabeeyey shirka arrimaha doorashooyinka soomaaliya ayaa haweenka soomaaliyeed waxa ay wadeen ololo lagu hortagayo sidii loo ilaalin lahaa qoondada haweenka waxaan ku dadaalaynaa in insha allah 30% la xaqiijiyo lagna xaqiijiyo qaabkii loo maray 2016 oo ahayd in 3 kursi 1 kursi gabar laga dhigo gabar loo asteeyo qabaa'ilada soomaaliyeed 3 kursi leh waxay ku qasban yihiin inay 1 gabar u asteeyaan kuraasta gabdhaha oo gabdhuhu ku tartamaan dadaalkaasaan wadnaa dhaqanka kow waxaa caqabadahan hortaagan ay ka mid tahay waxaa kaloo gabdhaha hortaagan dhaqaalo waa ogtahay kuraasta markii la doonayo kambeyn badanaa la gelayaa lacaga badanaa la iska raba gabdhaha badankoodana lacagahaas ma awoodaan waxaa kaloo iyadana dadka hortaagan amni waa ogtahay si gaara goboladan koonfurta ama south central zone amni xumaa ka jirto marka saddexaas caqabadood way hortaagan yihiin haddana laakiin waxaan rabnaa inaan si siyaasadaysan oo protection siyaasadeed in la siiyo oo ay gabdhihii kuraastooda la asteeyo dadaal dheer inaan ku bixino in kuraasta 30% la xaqiijiyo wasiirka wasaaradda haweenka xuquuqda insaanka soomaaliya ayaa maalmihii dambe waxay kulamo la qaadanaysay siyaasiyiinta iyo sidoo kale beesha caalamka kuwaasi oo looga hadlayay doorashada soomaaliya sidii loo ilaalin lahaa qoondada haweenka sacdaas oo socda ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo liiska xubnaha 34 ah ee laga celiyey arrimaha guddida doorashooyinka isla markaana dib loogu celiyey maamul goboleedyada dalka ka jira kuwaas oo haatan la sheegay inay soo bedeleen xubnaha ayaa la sheegay markii hore inay ka kala tirsan yihiin nisa shaqaalaha dowladda iyo taageerayaasha madaxweynaha waqtigiisu ugu dhammaaday ee farmaajo magacaabista kadib ayaa la gudageli doonaa howlaha doorashada soomaaliya kaasoo muran dheer kadib la xaliyey inkastoo xubnaha inkastoo xubno ka mid ah musharixiinta ay weli taagan yihiin in guddida doorashooyinka ay ku jiraan xubno ka tirsan ciidamada iyo weliba shaqaalo ka tirsan dowladda dhegeystayaal warkaas waxaanu waxa idin kaga imaanayaa shabakada wararka ee kulmiye wasaaradda difaaca faransiiska ayaa sheegtay inay joojisay taageerada bini'aadamnimo iyo midda militari ay siin jirtay dalka jamhuuriyadda afrikada dhexe maadaama dalkaasi uu kasoo bixi waayey dhowr heshiis ay dowladda faransiiska ay wadagaleen faransa waxa ka jooga dalkaasi ilaa iyo 300 askari oo ka mid ah kuwa nabad ilaalinta qaramada midoobay ugu dambeyntii madaxweynaha dalka koonfur afrika ayaa shaqadii ka joojiyey wasiirka caafimaadka waddankaasi kadib markii lagu soo eedeeyey musuq maasuq wasiirka ayaa la tilmaamay inuu xukuumadda qoorta u geliyey deyn gaaraya $11 milyan oo dollarka maraykanka ahi oo shirkada dowladda la shaqeeyey ay soo dalcadeen wasiirka inkastoo eedeymahaasi markii dambe beeniyey ayaa waxaa la tilmaamay in baaritaano lagu samayn doono waxaana xilkaasi si ku meel gaar ah loogu magacaabay wasiirka dalxiiska dhegeystayaal warka subaxnimo wanaagintaa